Somaliland ayaa la filayaa inay saacado kooban kula wareegi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyadoo furimaha hore ay ciidamada Somaliland fariisimada ku leeyihiin loo daabulay in ka badan 20,000 oo askari ciidankan tirada badan oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa ka soo kala qalin jabiyay dugsiyada dibadda iyo kuwa dalka gudihiisa haddaba awood intee leeg bay yeelatay Somaliland muddadii 6 bilood ahayd ee ay ku jirtay diyaar garowga xoogan goormaase la filayaa inay bilaabmaan hawlgallada ka dhanka ah wanta magaalada Laascaanood warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa sanadkii galbaday 2023 ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland wacd ku maray inuu soo xidhayo soodimaha ay la leedahay Somaliland wadanka Soomaaliya magaalada Laascaanood ayay xilligaasi gacanta ku dhigeen jabhadda haatan ka arimisa iyagoo ciidamada militariga ah ee Somaliland lumiyay fariisimadii ay ku lahaayeen halkaasi waxana ay guulo lama filaana ka sheegteen ciidanka Somaliland huwanta magaalada Laascaanood iyadoo labada dhinacba ay maxaabiis tiro badan kala haystaan ayaa had iyo jeer banaan waxa ay ku baanaan inay maxaabiistii ugu tirada badnayd ka qabteen ciidamada militariga ah ee Somaliland kuwaasi oo saraakiil sarsare oo saameyn ballaaran ku lahaa deegaamada Soomaalida ay ku jiraan hase yeeshee Somaliland waxa ay qaadatay qodobo dhowr ah oo ay ku ka yihiin tayeynta ciidanka iyo tababarra heer sare ah in la siiyo iyo sidoo kale tiradooda in kor loo qaado saanad militari oo casri ah oo geeyiga Soomaalida aan soo gaarin lagu qalabeeyo ciidamada militariga ah ee Somaliland dugsiyada tababarka darar weyne Bixin Abdullah Askar iyo meelo kale ayaana ciidanka militariga ay tababar xoogan ku qaadanayeen wadamada ay Somaliland saaxiibka dhow yihiin ayaana ila wareedyadu ay sheegayaan inay ka qayb qaateen taasi oo u muuqata mid aan loo babac dhigi karayn marka loo eego guutooyinka kolonyada iyo saanada casriga ah ee geeyiga Soomaalida aan soo gaarin ay ku qalabaysan yihiin muddo 6 bilood gudahooda ayayna u suurto gashay wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda madaxweyne Biixi inay soo saaraan ciidamo tiradooda iyo tayadooduba ay aad u sareyso ciidamadii militariga guunka ahaa ee way aragtinimada lahaa ayay Somaliland tababarkooda iyo khibradooda kor u qaadeen ciidamadii militariga guunka ahaa ee khibradda tirada badan lahaa ayay Somaliland tababaradooda kor u qaadeen iyadoo lagu qalabeeyay sanadii ugu dambeysay oo aan deegaamada Soomaalida soo gaarin ilaa iyo haatan Somaliland ayaa waxay samaysatay guutooyin shiishiyahana ah iyo sidoo kale guutooyin kamaandowsa oo xaaladaha adag iyo furimaha la isku mari waayo ay khibradoodu tahay sidoo kale dalka dibaddiisa loogu soo tababaray waxa kaliya la arkayay guud ahaanba gobolada Somaliland toddobaadkii ugu dambeeyay ayaa ahaa qulqulka guutooyin militariga Somaliland ka tirsan kuwaasi oo u jahaystay furimaha galbeedka gobolka Sool oo haatan ay banaysay huwanti marka la arko ciidamada tan saanada ay ku qalabaysan yihiin tababarka ay haystaan iyo tiradooda oo aad u badan ayaana yahay wax loo babac dhigi karo waana sababta loo saadaalinayo inay Somaliland saacado gudahood kula wareegi doonto magaalada Laascaanood iyadoo ku taltaal jirta hatta maxaabiisteeda inay ku soo furato ciidamadan tirada iyo awoodda haysta ee haatan galbeedka gobolka Sool loo daabulay waana qorshaha koobaad ee haatan miiska u saaran madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Musebihi Abdi oo 6 bilood ugu dambeysay taag iyo tacab ballaaran geliyay ciidanka militariga ila wareedyada ayaa sheegaya ay warbaahinta xuquuqaal helayso in isbedel ballaaran lagu sameyn doono hoggaanka ciidanka iyo sidoo kale taliyayaasha oo madaxweynuhu haatan taana qalinka ku hayo iyadoo la doonayo in hawlgallo isdaba joog ah lagu gaaro xadka ay Somaliland la leedahay wadanka Soomaaliya oo ay ku taameysay 33 sanadood ugu dambeysay waxana ay yeelan doonaan ciidamada militariga ah ee Somaliland taliyo cusub halka ay ila wareedyo kalena sheegayaan inuu sii hogaaminayo General Nuux Taani oo majaraha u hayay sanadihii ugu dambeysay wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan